waxaanu sii raacinaynaa waxyaaba badan oo aynu dadku caadaystay, waxyaaba badan oo dadku hadda caadaystay. Ninka isagoo dan ka hadlaya, isagoo dan ka talinaya, isagoo dan qaran wada ama dan guud wada, mise eedaynta faraha badan ee loo soo jeedinayo arrin ku saabsan ayaynu doonaynaa inaan aan tilmaan yar ka bixiyo, tilmaan yar inaan ka bixiyo. Nin wax garadahoo godol keer jirow godob waa qabtaa. Nin wax garadahoo godol keer jirow godob waad qabtaa. Haddaad tali gunto dadkan gohadayaal guga horay iyo geedaha bixiyo gaarsiin nimcada aan lagula garan aanad garab u helin godob baad qabtaa. Haddaad gaabso tali gaar ahaan u soco cidna ha ugad bixin godob baad qabtaa, godob baad qabtaa. Tala gebi dhacrayn gondahaaga timi haddii aad gal tari ummadda u garsoor idun baa gansan oo godob baad qabtaa, godob baad qabtaa. Haddaad gees barto gebi lagala dhaco adaad garanaya godob baad qabtaa, adaad garanaya godob baad qabtaa. Nin wax garadahoo godol keer jirow godob baad qabtaa. Haddaad tali gilgilo heeryada gunnimo dibisha iska xoor, heeryada gunnimo dibisha iska xoor aanad garab u helin oo lagula garan godob baad qabtaa. Haddaad gaabso tali masjidkaa gal oo geesna ha uga bixin xil kale aad gabto godob baad qabtaa, godob baad qabtaa. Mar haddaad gar iyo gurmidkaad fashoba godobaysan tahay waajibkaaga gudo wixii kula gudboon. Nin gidaar fadhiya tiisiiba gabay yaan warkii ku gubin, nin gidaar fadhiya tiisiiba gabay yaan warkii ku gubin. Golliduba libaax way daba gashaa, golliduba libaax way daba gashaa. Geesigu gartii guuguule ciyay geed ugama kaco, geesigu gartii guuguule ciyay geed ugama kaco. Mar haddaad gar iyo gurmidkaad fashoba godobaysan tahay waajibkaaga gudo wixii kula gadboon. Nin gidaar fadhiya tiisiiba gabay yaa warkii ku gubin, yaa warkii ku gubin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyaan intaas ku dhaafaynaa. Waa tusaale qofka waxgaradka ah eedan faraha badan ee la saarayo maaha inay daqanto maaha, waayo ninkanu haddii uu ninka kadi waxa yidhaahdo isna way iska tegayaa xilkii qaban maayo hawshii ma gudanayo ma garanayo ninkii uunbuu eedaynaya ninkii waxgaradka ahaa ama xilka hayay. Marka arrimaha dhalinaha loo soo jeediyo ha loo dulqaataan leeyahay dhalinaha cidda wax garanaysa ama hawsha xaggaysay dhalinaha iyo ceebaynta iyo u dulqaata ilaah baana hawshana xukunkana ilaah ba iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.